qaar ka mid ah beelaha deegaanka ku ah gobolkani awdal ayaa habeenkii xalay ahaa waxay si rasmi ah u shaaciyeen inay ku biireen xisbilxaakimka kulmiye. munaasabadani oo ka dhacday huteelka Show ee magaalada Buurama ayaa waxa ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo iyagu watay astaanta xisbilxaakimka kulmiye, salaadiinta, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, beeshaasi ayaa goobjoog ahaa munaasabadani sida weyn loo soo qabanqaabiyey. beelahani ayaa waxay sheegeen inay taageeradooda, cududooda kula garab istaagayaan xisbilxaakimka kulmiye iyo musharixiinta Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, iyadoona ay kala qayb galeen salaadiinta beelahaasi iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland iyo mas-uuliyiinta xisbilxaakimka kulmiye ee gobolka Awdal. madashaasina hadallo kala duwan ayaa laga soo jeediyey. waxaan odhan karaa waa beelaha ugu nadiifsan, ugu halgan badan, ugu xiisad badan ee nadiifta ka ah wax kasta oo ummadda ka dhaca. dooga soo baxayay ummaddu doonaysaa, aaway aaway kulmiye aaway. waa kan yaa sheekooyinka khaldan naga daayay kuma jirno. waxa waxa kale oo muxuu ahaa farxadii ah caawa oon aad soo beesha aadan faroole meeshay ku aadan tahay in codkeegu samada gala iskuma ogin. inta laba qof la soo fadhiisiyo la yidhaahdo beeshii heblay waad arki doontaa nabee dhow dadaan garanayo inuu nimatalayo maad arka saanu halkan wadani bay galeen laleeyo maad arki doontaa hata bidhida ka garanay ama qof iyo laba beelaad ka gartaa ayaad arki doontaa. aw alay musafiin baa halkan fadhiya, musafiinka fadhiyaal ku jira hakeed walaa fadhiya, musafiin baa fadhiya ya hakeed waxa wey ya dagaweyne halka fadhiyaal asad baa ka fadhiya macalin yaa ka fadhiya waay ma jara habaabin weeye, waa khaakhaayiraad weeye, waa mid aan waxba ka socoreyn weeye. horaynu u tashanay, horaan wax isku weydiinay, horaynu meel u dhagnay. Sultaan Sheekh Muuse raggii hogaaminayay buu ahaa, waftigii Hargeysa tagay buu ahaa, raggii halka go'aan ka gaadhay buu ahaa. caawa saajin lagu fadhiya, saajin baa ka mid ah raggaan ku jira ee ku fadhiya beesha labadii nin ka fadhiyay bay ka mid ahay, raggii odayaasha ka fadhiyay bay ka mid ahay. waxa weeye waxaan ku soo guraanadaya hadalka, waxa weeye kaarka in lala diyaar garoobo, kaarka in la ilaaliyo. waxba yaan afar qof halkanay geeyeen, asad iyo laba kaley geeyeen, waa dhagaweyne bay yidhaahdeen cabdillaahi cilmiyo seediyo iyo labagu seediyo ahay bay geeyeen meelu yidhaahdeen jibraaci bay masilayaan. waxaase ku shaqaynayaan waa meel maran weeyaan iyo probaganda yaa looga jeedaa, probaganda looga jeedaa, wax kale loogama jeedo. noqotaanooda wakiiladii dadkaas aad tihiin inta badanna dadka waxaan faraynay inay magaranaysaayey ay wacyigooda siyaasiga oo kor loo qaado oy ogaadaan waxa u socdaani waxa uu yahay. waxaynu u socodnahay waa inta badan waa doorashada saddexda halka Noofembar dhacaysa oo ah in aynu kaadhasha cod bixinta xaafad waliba ay halkeeda ku xafidato iyo maalinta 13-ka bisha la gaadho oo aynu ku hubsano codkeenna. waxaan ku soo gunaanadayaa, waxaan aad inigu mahadnaqa mar labaad iyo mar saddexaad. waxaan ku soo gunaanadayaa haddii arrimo aad maqashaan ayaabina waxaan jirin weeye ayaabina waxay noo ballana sidii halkan laga sheegay kaarka ay noo ballana, waxay noo ballana goobta, waxay noo ballana waqtiga. waa nuuc kadiya telefishinka caalamiga ee Star magaalada Buurama.